الرحمن الرحيم waxaan naga daawanaysaa waa Iro TV waa barnaamijkeena xiisaha la arriyo maanta oo alaab aan ka hadalno siyaasadda gobolka Awdal. Maanta waxaan ku soo qaadanaynaa siyaasadda gobolka Awdal meel ay marayso. Waxaa barnaamijka la jaan qaadayo in Faisal Abrone oo agteeda fadhiya. Faisal, ku soo dhawow. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Waa dhowahay Faisal, siyaasaddii gobolka Awdal muddooyinkii ugu dambeysay aad bay u shiiqday, maxaas leedahay, maxaa ugu wacan? بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نتعلم كجوابين سؤال هذا مرق ورد عوض ياشا ايرو تي في ايان دونينا عقاك السلامو بس نتطق انه وحيران ايرو انت بضان كميد عوض ياشا ايان دونينا عن حمبليو ودرو قصر ايسان سيد ايولو سعودان برنامج شده ايرو تي في انت بضان هدي اقصر نغضي شو اشا ويدي سي محاشي قي سياسة دي قبل كعوضل waxaan soo roon karaa arrimo dhowr ah ayaa saldhig u ah shay waligaa marka la eegayo xaaladda uu ku sugan yahay. Waxaa muhiim ah inta dhinaca taariikhda laga joogsado waxyaabaha sababta u ah inay arrintan sheegto. Degelka ama deegaanka dadka la yiraahdo Adaliyaanka ama ummadda aan gadan gursi, meesha ay siyaasaddeedu ka sheegday keliya Awdal maaha. Siyaasadda sheegday waxa weeyaan waa Jabuuti iyo Itoobiya iyo Soomaaliya intaba. Waxaa gundhigu ah dhowr arrimood oo taariikhda ku sidkan ama taariikh ay sees u tahay. Midda koowaad waxa weeyaan heshiisyadii gumaystaha lala galay 1848-kii duleedka magaalada Seyla xeebteeda. Heshiisyadii lala galay waxay qayb ka ahaayeen hagaldaaca ku iman doona bulshadan Gadabursi ee maanta. Heshiisyada lala galay waxay salka ku hayeen ummad jirta oo awood leh oo dhaqan jarabaxsan oo siyaasad leh oo han leh ayuu gumaystuhu wuxuu la galay heshiis. Heshiiskaasi markaa wuxuu ku qasbay dadkii Ingiriiska ayaa heshiiska markaa u saxiixayay inay qaataan awaamiirta ummaddii Gadabursi ee markaa noolay. Gadabursigii markaa noolaa ee heshiisyada galayay iyo dadka maanta noolna waa dab ayaa dambasdaa. Dadkii markaa joogay caqliga iyo garashada iyo himiladooda waxay ku jaamgoonayd inay la loolamayaan dowlad weyn oo dowladaha caalamka ka mid oo markaa jirtay. Iyagana waxay isu arkayeen markaa waa awdashi markaa jirtay, waxay isu arkayeen inay xaq iyo xaquuq u leeyihiin inay la loolamaan awooddaasi kaga timid wadamada fog. Waqti badan kadib waxaa dhacday anoona doonayaa imika qodobadii soo horo oo barnaamijka aan doonayna soo koobo xorriyaddii marka la qaadanayo 1906-kii ummadda Soomaaliyeed oo xorriyadda ugu socotay inay qaadato dadka Awdal ama Awdaliyaanka dadka leeda ama reer Awdal calooshooda oo dibadda taalla ayay Soomaalidu xorriyadda qaadatay. Calooshooda dibadda taalla waxaan ka wadaa magaaladii Seyla oo caasimadii ummadda Islaamka ahayd, kana mid ahayd caasimadii ugu caansanaa bulshada Soomaaliyeed ee geeska Afrika oo dulsan oo baabaasan ayay Soomaalidu xorriyadda qaadatay. Magaaladii Harar oo ahayd xaruntii dadka Adaliyiinta la oran jiray ama Soomaaliyeed ama geesiyaashii geeska Afrika, iyadana iyagoo gacantooda ka maqan tahay ayay Soomaalidu xorriyadda qaadatay. Gobolka Awdal oo la kala qaybiyey oo barna Itoobiya la raaciyey Reservoir Area iyo Hawd iyo Gadabursi laamluk la oran jiray Ciise Amburgura iyo Ogaadeniya ayaa dhulka la oran jiray. Intaasi ayaa loo kala qaybiyey horta dadkii ummaddii Gadabursi oo degmadii Awbare oo Seylac oo magaalo haysa hor u sheegay weyn oo maqan, degmadii Awbare oo dhinaca ku haysay Awbuube iyo Awcoofle oo magaalooyin qadiimi ah oo taariikh leh dhabarka ku haysayna waxaa la raaciyey dhinaca Itoobiya, magaaladii Boolmahayna waxaa la hoos geeyey dhinaca Hargeysa. Bulshada marka Gadabursi iyagoo siyaasad ahaan u kala dhantaalan, quwad iyo aragti ahaan u kala dhantaalan, awooddii dhaqaale u kala dhantaalan, dhaqankii iyo hoggaankii dhaqameed u kala maqan ayay Soomaalidu xorriyadda qaadatay. Gadabursigu marka wuxuu ka mid yahay qabaa'ilada Soomaaliyeed ee heshiiskii gumaystuhu Afrika la galay, qabaa'ilada ku waayey hankoogii, ku waayey himiladoodii, kuwaayey dalkoodii iyo dadkoodii ayay ka mid yihiin. Dhowr qabiilo kale oo Soomaaliyeed ayaa jira. Marka siyaasadda saqiinaysa ma ahan mid bilaabatay maanta ama shalay ama darraad,
waa siyaasad soo yani macluulaysay 1844 ilaa maalinka maanta. Marka qodobka labaad aan isleeyahay siyaasadda waxay u saqiirtayna waxa weeye waxaa meesha ka baxay mar haddii hannaankii dowladeed iyo agaasinkaaga uu burburay, waxaa meesha ka baxay ismaamulkii bulshadan ay lahayd oo ku salaysnaa qoroysku dib, kaasoo ahaa mid dhaqan iyo mid siyaasadeed iyo mid dhaqaale. Bulshada Galbursi waxay ahaayeen geeska Afrika dadka waxna soo dejiya waxna dhoofiya ee keliya ay ahaayeen. waxaa laga qoray buwaag badan lagu qoray yani carofanska waxa layada ama kolonyooyinka awrta berigaas gaadiidka awrta la isticmaali jiray ee Galbursigu leeyahay ee geeska Afrika sunsumay dhacmara ee dalaga kala geeya ee dahabka iyo gudaha ka keeno arrimaha ka baxa gudaha ilaa iyo gudaha Ethiopia dhoofiya soo dejiya waxaa lagu qiyaasi jiray dhowr kun oo gaadiid ah ayaa lagu qiyaasi jiray. Marka siyaasad ahaan ayuu burburen, dhaqaale ahaan ayuu burburen, hoggaankii dhaqanka oo nidaamkii soo jireenka ay ugaasnimada ayaa isna dhabarka laga jabiyey. Labada qodob iyo kuwo badan oo kale ayaa horseys u ah bulshadan in ay ka baxdo saxada oo ay noqoto dad sii shiiqaya oo sida shamaca u sii dhalaalaya maalin maalin ka dambeysa. Okay, in xagal daaca iyo boobta siyaasadeed ee gobolka Hodol markaa meel fog kasoo jeeda arrinta waa mid meel fog kasoo jeeda mid hadda samaysantay maahan. Waxa weeyaan hadda dadka inta badan warmaha ama hootooyinka la helaya bulshada Hodol ama tomaatida iyo feerka la dhacayo waa dadkii ciilka iyo carada u qabay markii reer Hodol hannaanka dowliga ah lahaayeen, waana dadkii ku hoos jiray iyaga hoostooda ku noolaa. Gumaystuhu marka uu jilbaha dhulka u dhigay reer Hodol, si talantaaliya wuxuu ugu fasaxay waxa loo yaqaano neefka libaaxa markuu raqada haysto. Waxaa jira saami sugayaal waraabaha iyo dacwada iyo xoorka iyo geeltoosiyaha dadkaasoo ku fasaxay markuu jilbaha dhulka u dhigay. Dadkii lagu fasaxay ayaa weli ku mamaya dhiigga cabista ama jaqista dhiigga reer Hodol. Dadka marka ma ahan dad iyaga ay aragtida reer Awdal in la cadaawadeeyo iyaga ay ka timid maaha. Aragtidan cadaawadeynta iyo Awdal in laga masaxo geeska Afrika waa mid gumaystaha Faransiiska iyo Ingiriiska ka timid weeyaan. Waxaa soo saddexinayay xabashadii Abasiiniyiinta oo ogaa aadaniyiinta iyo dadkii reer Ifaad iyo dadkii reer Bani Maqsuum siday u galeen yacni xabashida ama dee 10 qarniga la isdilayay inay yihiin dadkii hoggaanka u ahaa ayaa iyaguna ogaayeen. Marka waxa maanta socda waa waran 1844 lasoo tuuray ayaa qof walba inaga ka likaysan ama dhex ka tafay. Waa tahay waa arrin cajaayib ah in aanu u nimaadno 2020-ka. Waxaa jiray siyaasad iyo buuq siyaasadeed ayaa ka jira gobolka Hodol oo ay ka dambeeyeen dhalinyaro fara badan oo han lahaa. Marka hankii dhalinyarada ee gobolka Hodol xagee buu ayagu laftigooda ku dambeeyey, ayadoo ka hadlayay saami qaybsi waxyaa badan ka hadlaya isbeddel in loogu sameeyo, xagee buu ku dambeeyey markaa? Runtii waa wax jira weeyaan dhalinyaro ku kacaantay nidaamka maanta loo yaqaano Somaliland ayaa waxay istuseen waqti dheer kadib inay kaalin uga bannaan tahay inay wax qabtaan. Dhalinyaradu hankooga ayaa la faqeen iyo aragtida maskaxdooda, dabadeedna waxaa u soo baxday inay wax un ka qaban karaan dheeliga nidaam ee Hargeysa ka jira. Dhalinyartu iyagoo ogol Soomaaliga hadalka waxa ku bilaabay waxay ku kacaameen dhismaha ama nidaamka Soomaaliland. Ma ahayn dhalinyaro Soomaaliland ka hor dad xilkasa may ahayn, laakiin dhalinyaro ku kacaamay oo aaminsan Soomaaliland bay ahayeen. Dhalinyartu way ku saxsanaayeen inay hankooga muujiyaan, laakiin waxyaabaha xayndaabay ama dabray dhalinyarada waxaa ka mid ah oo iyagoon lahayn hal door, ruux ay eegtaan oo siyaasadda kaga horreeyay oo cabqari ah oo fahansan xaaladda meeshan lagu bislaynayo ama lagu karkarinayo, ruux nooca ah maysan haysan. Keliya hal doorkoogu wuxuu ahaa aragtida iyaga markaa maskaxdooda ama maankooga ka timid ayay iskanayeen. Dhalinyarada waxaa kale oo xagaldaaciyay nidaamka Hargeysa ka jira ama Soomaaliland oo ku dhisan hannaan beeleed ay hortaagan yihiin ama bug ay hor haystaan odayaal dhaqameed
loogu talagalay inay ragaadiyaan ama ay baabi'iyaan ama ay dambas ka dhigaan dadkooda. Odayaashaasi markaa mannaxayaasha ah iyo siyaasi ay hiigsadaan oo aragtidooda ay ku xidhaan ama ramsiga la'aanteed, dhalinyarada waxay keentay inay ku timaado aragti ciriiri ah oo kaga imanayso maamulka Hargeysa. Aragtidan waxay sababtay in dhalinyarada qaarkood la haldabaalisto oo la xiro, qaar loo hanjabo, qaarna ay ku badbaadeen dee odayaal iyo siyaasiyiin kale oo gacansaar la leh maamulka Hargeysa. Dhalinyaradu waxay heleen taageero badan oo lixaad leh oo qurbo joogta gobolka u dhalatay ay u hibeeyeen mid dhaqaale, mid taageero iyo mid himilaba. Laakiin dhalinyarada waxaa lagu sameeyey arrin ku salaysan in la dilo ama la dabxo aragtidoodii ay doonayeen ama waxa ay hiigsanayeen, taasoo ahayd inay helaan saami la mid ah gobollada kale ee Soomaaliland. Saamiguna waa carqaladda keliya ee maamulka Soomaaliland maanta ka jirta. Dhalinyartii markaa ugu dambeyn waxay arrintoodii kusoo gunaanadnatay in lagu sadqeeyo arrintii ku salaysnayd foosh xumeed ee taariikhdana gashay ee lagu sameeyey ugaaska ummadda Gadabuurse, wasaad bushid ugaas Roble, ugaas Duudi. Arrintii ugaaska lagaga hortagay ee gobolkiisa iyo dadkiisa lagaga celiyey waxay ibafur u ahayd ama daafur u ahayd hanjabintii dhalinyarada. Qodobkaasi wuxuu kow ka ahaa dhalinyaradii inay bardadaan oo didaan, way ka didaan markii wadee ugaaskoogiiba sida loo galay, iyaguna meeshay hiigsanayay inaysan jirin. Labo, waxaa maxkamadda Hargeysa ay ku dhawaaqday qaabka maanta Soomaaliland u dhisan tahay in sidaa doorashooyinka lagu geli doono. Labadaa waxyaalood marka laisku sidko ama laisku sooxo, dhalinyaradii waxay ku riday yacni inay dhinac u janjeersamaan oo dheeliga oo dhinac wada dheeliyaan. Kadib hugunkii iyo guuxii waxaa soo afjaray isqabsasho siyaasiyiintii awdal oo uu hormuud ay ka yihiin mudane Saylici iyo mudane Saajin. Saylici waa madaxweyne kuxigeenka Soomaaliland muddo soo ahaa, xaqna ula inuu haddana uu sii joogo, ayaa waxaa laga dul keenay nin wasiir ah oo magaciisa la yihahdo Saajin, oo ka mid ah wasiirada reer awdal oo ku qabsaday kaalintii marka horeba cidlada ahayd ama bannaanka ahayd. Saddexda waxyaabood markaa tushuushkaasi iyo saddexda waxyaabood marka lasu geeyo, dhalinyaradii arrintoodii ama heegada maraysay ama sabeynaysay waxay noqotay mid meesha ka baxday. Mar qur ayaa gam waxaa yidhi hadalhayntii iyo guuxii iyo damcii iyo hankii dhalinyarta leh iyo mar qura gam yidhi. Saddexda waxyaalad waxay markaa dee seeska u dhigeen mar kale in qandhuufta ay dib u laqaan dhalinyarta oo in badanoo ka mid ah ayba maanta aan aaminsanahay inaysan mar dambaba aysan madaxa kor soo qaadeen. Waa gartay, waa arrin murugala weeye ka jirta gobolka. Waxaa ka jirto guud ahaan Soomaaliya dhowaan waxaa kusoo foodleh doorashooyin federaali ah, dowladda federaalka ayagoo ay ka qeybgalayaan dowlad goboleedyo fara badan, gobollo badan oo fara badan ay ka qeybgalayaan. Marka doorashooyinka gobolka awdal maxaa xaggee ugu aadan, maxaase dhinacee buu kaga jiraa? Run ahaantii awdal dhinaca uu kaga jiro waxaan ku qiyaasi karayaa dhinaca dhalanteedka, yani marka dhalan habaabista wax la yidhaahdo dhinacaasuu kaga jiraa ama dhalanteedka marka laga hadlayo. Sababtoo ah meesha lagu qaybtamayo oo ah magaalada Muqdisho, halka laga dirayo yani doorashooyinka iyo meesha laga hagayo waa magaalada Muqdisho, xarunta ummadda Soomaaliyeed. Xarunta ummadda Soomaaliyeed xildhibaanada u jooga awdal ee sagaalka xildhibaan ah ma ahan kuwa marnaba runtii soo bandhiga baahida ama rabitaanka ama ahmiyadda ay awdal u leedahay Soomaaliya. Qofku marka uu yani runtii uu bukoodo wuxuu u baahan yahay in la dabiibo oo la buuleeyo oo la baxnaaniyo. Awdal saan kuu sheegay taariikhiyan way bukootay, wayna yani dhib badan baa soo maray, way dhiig baxday. Buulayntii iyo baxnaanidiina kamaysan helin nidaamyadii soo maray dalkeenna, kamaysan helin. Intii burburka lagu jirayna reer awdo iyagoo dhiig baxaya iyagaaba waxay ahaayeenba kalk badbaadiyayaal oo waxay ahaayeen awdal iyaga oo dhibanayaal ah, ayay haddana waxay kala badbaadinayeen kuwa iyaga dhibta ku hayay. Kolka siyaasadda maanta Soomaaliya ka jirta
awdal waxay kala socotaa dhegta, waxayna ka eegaysaa dhaayaha ama indhahay kala socotaa dhegtana way ka maqlaysaa. Nasiib darada jirta siyaasiyiinta awdal u hanqal taagaysa inay dowladda Soomaaliya ka qayb noqdaanna ma ahan dad ku xiran ama cidid ku leh mujtamacuga reer awdal, iyago oo afsaar ka dhiganaya ama ku mamarsiyoonaya awdal waxay hoos tagtaa Soomaaliland. Halka gobol kasto oo Soomaaliyeedna la yiraahdo waa inuu xaqiisa ka hela dowladda federaalka. Marka waxaan oran karaa awdal waxay kaga jirtaa dowladda federaalka marka loo eego yacni xaq taariikheed, wax jiray inay ahaayeen dad wadaniyiina, inay ahaayeen dad Soomaalida yacni dee abaal badan gashtay, inay yihiin dadka ugu abaal badan Soomaalida oo ah dadka soo saara macalimiinta ugu badan ee Soomaaliya wax gashada. Laakiin markay wax qaban noqoto awdal waxaa gaba labo, waxaa gaba ninka ka shaqa tagay ee gobolka kasoo jeeda oo ama xildhibaan ha noqdo ama wasiir ahaado, iyo dadkii Soomaaliyeed oo aanan marnaba isweydiinin miisaanka gobolka awdal uu Soomaaliya ku leeyahay aan isweydiinin. Waa gartay in dowladda federaalka dhinaceeda markaan eegno iyo gobollada Soomaaliya, dowladda federaalku waa meel lasoo aado lasoo doonto. Marka gobolka awdal hadduusan doonan lama soo doonayo mogta, ayaga wax ma soo doonaan, ayaga la doontaa. Haddaan eegno siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka awdal, wasaaradaha ugu tirka weyn dowladda federaalka, xildhibaano waxaad sheegtay 9 xildhibaan ay ku leeyihiin meesha, oo kuwa hoose iyo kuwa sare ama kama maqno. Haddii la yiraahdo dowladda federaalka kama maqno, ma waxaad is leedahay xildhibaanada iyo wasiirada ayaa hortaagan tilmaanta la tilmaami lahaa inay gobolka awdal midida ka macnaha midi ku taaganta oo u baahan in la dabiibo, ma ayaga hortaagan baa is leedahay, mise dowladda federaalka ama danba kale inay egto gobollada noocaas oo kale ah? Horta labada siba waan arrinta markaynu ka eegno, haddaynu xaqiiqda ka hadalno, gobollada dhiyaada 5 gobol ee shakaalan awdal, waqooyi galbeed, togdheer, sool iyo sanaag, anigu 5 gobol ee shakaalan baan maqaan, waxaad moodaa in inta badan marka dowladda federaalka xaggeeda laga hadlayo inay ku riixdo inay yihiin gobollo ahamiyadooda ay meel gooni ah ama ay yihiin godo gaar u tuman oo inay hadda laga hadlaysan ahayn. Awdal 4 gobol oo kale mar waxay la qabtaa dhibaatadaasi, marna dee waxaa la yidhi nimaa hadal hooyadii qadisaye xildhibaanada awdal ee aqalka sare iyo aqalka hoose ku jira waa in ay la yimaadaan dood oranaysa, dood bisil oo si fiican loo karkariyey oo oranaysa awdal waxay u baahan tahay baahiyahaasi weli maynun arag. Dowladda federaalka dhibaatooyin badan iyo xagaldaac badan baa ku socda. Reer awdal waxay ka mid yihiin gobollada dadka kasoo jeeda ee aamusan yihiin oo aynan waxna taban, waxna ka caban, waxna sheegan. Kolkaa dee ninka aamusan ee hadlaynin ee dhibanaha ah waxa weeyaan wuxuu u muuqdaa in dib loo dhigtay oo mar kale un xaalintiisa la xallin doono. Laakiin kama marno in awdal la dayacay, kama marno xildhibaanada awdal matala, sababtoo ah xildhibaan ereyga markaan micneyno xildhibaan waxa waa ninka xilka u dhibaya soo maaha, xilka dhibaya waa dadkiisi. Marka hadduu magaalada Muqdisho intuu isugu yeero uu ka hadlo dhibaatada ka jirta, uu sheego inaysan awdal ay dowladda Soomaaliya ka tirsan tahay, oo uu sheego dhaqaalay u baahan tahay, scholarshipka u baahan tahay, layni sarkaal inay u baahan tahay, mashaariic inay u baahan tahay, marka uu sheego dowladda way isu joogsanaysaa. Laakiin xildhibaanadu way gabeen. Labo, dowladda federaalka iyago laftooda dee maadaama ay tahay sistamka ama nidaamka jira ama sharciga uu dhigayo in 18 gobol ay maamusho, dowladda federaalku way ka gaabisay gobolka awdal, waxaynu uga gaabisay ayaan isleeyahay qaylo badan oo awdal ka sokaysa jirta, qaylo badan iyo or iyo uuro iyo dabaaburooyin badan oo awdal ka sokaya jira. Kuwaasi waa inta badan marka awdal lasoo hadal qaadaba soo butaaca, butaacadaasi bay awdal la maqan tahay. Marka waxaan isleeyahay qallacaasi iyo awrtaasi wax qallacaysa ayaanbaa ti awdal ay ku maqan tahay iyaduna. Okay, awdal marka la eego dhinaca Soomaaliland waxaa la yiri saami qaybsigii dib noogu dhiga doorashada kadib, dowladda federaalka maysan u ekeen in doorashada ha dhacdo kadib baan eegaynaa gobolka awdal, miyaan u ekeen ayda laftigeeda? Horta waa saa hore u sheegay, saami qaybsi waxa la yidhi maxamed oo ma jiro, Soomaaliland waa lagu kala baxay,
marka halilaya koob iyo sagaashankii baa burcal la isugu tegey ayaa lagu kala tegey. Saami wax la yidhaahdo ma jiro. Somaliland dad baa iskale u soo dhintay, u soo diyaar garoobay, u soo weelaystay, wax yacni hagaajistay. Dadka inta kale waa laba nooc, waa dad aan Somaliland aaminsanayn laakiin nabaddaasi meesha caanaha yaray haystaan ku jooga, iyo dad khiyaano ku nool oo u badan kuwa aaminsan in la cafiyey iyo kuwa aaminsan in mataqaanaa gidaarka laga soo qabtay. laakiin waxa la yidhahdaa saami, wax saami la yidhahda ma jiro. Reer Awdal waxba kama maqno, wax kaga maqan Hargeysa ma jirto, oo aanan ahayn inay day khiyaali iyo ku noolaadaan waxbaan cid wada leenahay. Marka taasi saamiga sideedaba meesha kuma jirto. Gartay ma waxaad leedahay hadda madaxweyne ku-xigeenka Saylici meesha wuu joogaa mise waa la keensaday? Siyaana ku dhicin gobolka Awdal wuxuu ka mid yahay xubin ka mid ah xubnaha ugu sarreeya Somaliland. Sharciyan marka laga hadlayo, sharcigu waa laba nooc oo wax muuqda oo dadku isla ogol yahay, iyo sharci qarsoon baa jira oo dambaaburo oo dambas oo hoostoosu ka nool yahay dusha sare, laakiin dambas baa saran. Somaliland sidee u dhisantaa marka laga hadlayo? Somaliland reer baa iskale. Marka aynu xaqiiqda ka hadlayno, reer baa iskale, dadka kalena inta ay iyagu wax u garteen ayuunbay wax kula dhuuqaan. Sababtoo ah aniga marka aan reer Awdal ahay oo aan Somaliland wax ku leeyahay, ereyga saami iyo ereyga maxalliisiiyey meesha ma yaallo, waayo anaa iskala dhulkan, gobolkan anaa leh, waxayga anigaa iskala badee. Gorgortan ma galo aniga madaxweyne ku-xigeen in la isiiyo, wasiir in la isiiyo. Taa waxaa sabab u ah inaanu Somaliland waxba ku lahayn ama aan Somalilander ahayn. Laakiin marka aan Somaliland aniga ahay, madaxweynaan maanta noqonaya, berrina waan noqonaya, waxaan doonaan noqonaya, ma garatay? Marka waxaan la leeyahay madaxweyne ku-xigeen iyo wasiirre iyo waa dad la cayimay oo loogu talagalay shayga. Marka wax walba marka waxaa la yidhahdaa miiska lagu wada hadlayo, haddaadan joogin waxaad ka mid tahay cuntada la cuni doono ayaa la yidhahdaa. Galbeed taasi kuma maaha. Awdal in badan 30 sano miiskaasi hadba kuruska iyo hilib geela isla dhacayo ayay ku jirtay. Kolka anigu ma oranayo Saylici uu qaldan yahay ama wasiiradu qaldan yahay, laakiin waxaan leeyahay mujtamaca dhan ee Awdal ayaa khiyaano ku nool ah oo riwaayad ku nool oo waxa aan jirin oo aysan lahayn, iyo dad waxoogi samaystay dad daawato siyaasiyiinta Hargeysa ama kuwii SNM-ta, nooc walba waxay leeyihiin. Innaga Awdal waxbana wax nooga wax aan yacni Awdal ka maqan ma jirto, waana runtood. Siyaasiyiinta SNM waa runtood, Awdal wax ka maqan ma jirto. Keliya waxaa ka maqan inay khiyaali iyo riwaayad iyo nin aqalkii uu quraystay ay dul fadhiyaan oo sugayaan, oo hadduu Saylici baxana mid kale uu guriga ku jiro, hadduu wasiir Hebel baxana uu ka kala gacan saar la leeyahay. Marka anigu waxaan aaminsanahay dadka reer Awdal waxay u baahan yihiin inay inta hurdadan riwaayadda ka kacaan, inay istusaan waxa ay leeyihiin, oo saamiga wuxuu yimaadaa markaad wax leedahay oo aad nin kale wax ku darsato ayaa la yidhahdaa saami qaybsi. Laakiin adigoo gurigaaga joogo oo guri nin kalena marti ku ah inaad saami hesho, waa riwaayad, waa dhalanteed, waa dhalan habaabis baan aaminsanahay anigu. Waayo aan u soo noqono dhinaca iyo dowladda federaalka, annagoo kusii siqayna gabagabadii barnaamijka, waxaa dhacda dowladda federaalka inay fan u diyaariso gobollada ay federaalka u ka kooban yahay. Gobolka Awdal marar badan waxaa jirtay dhibaatooyin ka dhaceen oo loo qoondeeyey lacago loo diray malaayiin ah oo dowladda federaalka soo baxay, ayagoo ay ra-iisul wasaaraha ama wasiirada ama xildhibaano ka mid ah gobolka Awdal ay ku lug leeyihiin inay lacag taageeyeen. May jirtaa wax fan ah ama wax lacag ah oo dowladda federaalka ay soo gaarsiisay gobolka Awdal? Ma jiraa inta inta aan ogahay lacago ku magacaaban in Awdal loo soo diray way jiraan, laakiin ma soo gaarin. Waxaa jira maxamedow lacaguba waa dhowr nooc. Lacago waxaa jira masiibooyinka dabiiciga markay dhacaan la soo diro, sida masiibadii Sagan oo kale, duufaantii gobollada galbeed oo ku dhufatay. Waxaa jirta lacag 1 milyan oo kaash ah oo magaalada Muqdisho ummadda Soomaaliyeed laga soo qaaday, lacagtaasi Hargeysa ma soo dhaafin. Waxaa jira 2.7 milyan lagaga dhawaaqay magaalada Borama oo UNT ku dhawaaqday in dadka lagu caawinayo, gabba lagama arag. Waxaa jira wasaaradda waxbarashada Soomaaliland, wasaaradda kaashaniga Soomaaliland, wasaaradda beeraha Soomaaliland, wasaaradda arrimaha bulshada, lacago joogto oo gunnooyin ah oo dowladda federaalka ay soo dirtay ayaa jira. Lacagahaasi waxaa loogu talagalay in mashaariicda wasaaradahaasi
ay ku fuliyaan gobollada Soomaaliland waxba kama soo gaaraan. Waxaa jira lacago gooni ah oo ay bixiyaan hay-ado caalami ah sida Scandinavian-ka, Mareykanka, Ingiriiska oo loogu talagalay miisaaniyadaha in lagu kabo gobolladaasi. Lacagahaasina gobolka Awdal waxaa loo qoondeeyey 5%. 5% ayaa loo qoondeeyey. Waana gobolka marka laga hadlayo wax soo saarka miisaaniyadda marka laga hadlayo Soomaaliland. Canshuur soo xaraynta waa gobolka labaad weeyaan. Waa gobolkii labaad ee canshuurta intaa la'eg soo saarayay wuxuu abaal u lahaa in gobolba ama caalamku waxaa jira marka gobolku uu miisaaniyadda kor u qaado wax soo saarka canshuurta in dib u kabid lagu sameeyo si uu uga sii badiyo dakhligii ka soo xaranayay. Awdal waxaa loogu abaalguday dhowr sano in aana sanadka miisaaniyad sanadeedka aan waxba lagu darin maadaama ay soo xareeyaan canshuur badan bay soo xareeyaan. Ma garatay kolkaa Awdal waxa weeyaan arrinteedu hargeysa dhibaatada hargeysa ay ku hayso waxaa ka weyn mujtamaca Awdal dhibaatada iyaga isku hayaan. Dhibaatadaasoo ku salaysan han ku foogan inuu qofka noqdo inuu wax noqdo in aad wax noqoto waa inaad u soo mari karto wadooyinka dhabta ee walaalnimada ee sharafta leh ee muuqda ee dharaar xalaal dharaarba la qashaa. Laakiin bulshada Awdal waxay ku dabafaysan tahay shakhsiyaad kooban oo ganacsato iyo siyaasiyiin iyo odayaal sheegta oo iyaga ah kuwa mar walba xagal daaciya xataa wixii ay ka heli lahaayeen biyaha farahaaga waxa ka daata hadda wixii heli lahaayeen kuwa ragba hargeysa oo fadhiya. Marka gabagabadii Awdal waxay aaday ninka ay u haysato inuu siyaasi ah ayay aaday oo isla gobolka ah. Waxaan aaminsanahay gobollada kale in loo laliyo aadda waxaa ka mudan siyaasiga Awdal ee aanan xanka lahayn ee aanan dareensanayn meesha uu joogo ee aanan la socon shacabkiisa in kaa eedda la saaro oo isaga ay noqoto in lagala xisaabtamo waayaha Awdal iyo waxa ka jira. Waa gartay ugu dambeyntii shacabka reer Awdal ee gobolka Awdal kasoo jeedo marka la eego dhinaca Itoobiya ama dhinaca Jabuuti dhinaca Soomaaliya dhibaatadu iskusibay u jirtaa. Marka haddaysan dowladdii federaalkana waxba ku weysan dee Soomaalilandna saa sheegtay ay tahay Itoobiyana dee waa xaaladeeda looga yahay Jabuutina looga yahay marka boogtu ma jirtaa goormay heli doonaan boogtaa la dhayo goormay iman doontaa waa is leedahay. Xaqiiqdii horta waa su-aal qara weyn. Haddaynu dabcan inaan ka hadalana way ballaaran nala ballaaranaysa waynala baahan waayo Jabuuti dhibta ka jirta iyo Kenya dhibta ka jirta ama dhinaca Itoobiya iyo tan Awdal ka jirto waa arrin markooda hore wada hal meel ka wada timi. Yacni heshiiskan labada galay weli wuu socdaa. Heshiiska weli waa heshiis jira ah in dadkani aysan noloshooda aysan madaxa sare u qaadin. Haddana saasay tahay waxaa jira dhib kasta oo dhaca bulshada Awdal ama adalyaanka dadka la yiraahdo 12 goor ayay jabeen. 12 goor ay jabeen ba dad isla iyaga ah ayaa sare u soo qaaday oo dib magoolis ku sameeyey. Waxay marka u baahan tahay in la fahmo marka hore waranka halka uu ka soo dhacay cidda soo tuurtay iyo cidda la adeegsanayo. Waagi hore waranka nin xabashi ah oo abasiini ah ama faransiis ama griis ah wartay laakiin maanta warmaha iyo hootada iyo ableyda waxaa wata rag reer Awdal. Ninkii reer Awdal ahaa marka uu walaalkii dabxayo oo dilayo oo reer hebel iyo maxay iyo kursiga ku dilayo waxa weeye cid kale isma arkaysaan. Marka inta aysan indhaha Awdal ama adalyaanka intaysan indhahooga aragtaasi way adkaanaysaa in dib u magoolid ama dib u curasho ay bulshada ay hesho. Gabagabadii dadkan markaad eegto waxaa jira hannaan iyo haykal qaab ay isku maamuli jireen. Waxaana la aaminsan yahay dunyada qofku markuu haykalka iyo hannaanka iyo qaab isu maamuli hadduu ka weerdo inuu burburayo. Hadda tusaale ahaan baashadeeda quraanjada oo kale qaab ay isu dabakasaa jirta iyo hogaamiye shinnidu sidoo kale aadamuhuna waa la mid. Hogaankaasi hadduu weeqmo dadku ma sii jirayaan. Awdal hogaankii dhaqanka weeqmay tusbax go'ay inta noqdeen ayaa weliba waxa loogu tagay meel walba loogu galay. Waa gartay odayaal inta waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii Arriyo Maanta oo aanu kaga hadlaynay siyaasadda gobolka Awdal abrone waa taqaanaan iyo anigaba waxaan idin leenahay arti dambe oo xiiso leh insha allah.